بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنتي وعنو وناكسان ميل كاستا يقوب كاستا وجوكتان تاودي روحات كسو دواتان ورقة عربسية نيوز قدو بدا ورقة عدوان دوتان كودو قوة وين وحا كاميدا مدحوينة تايوانا يدفع داي حرير كسوماري لان يدل كيدا دولد دا يوغاندا يالقو حكومة ايناي سيسا ودن كا جمهورية دا ديمقراطية غاها كونغو لعقا ريسا سدح بقول ياشاني اللباتن مليون دولار كمريكن كا سومالي لان داد ايا هراد قلين تاي قبل كتوغدر محادة كلا سعوتا هويني دهو قاميني سيقو تدا دو مركي كوحدة داعش انتو واركو سعودة سودو كلا داو دا يالوحا داوان دون تان دولد دا سومالي او تركيغا يغريكا كو عصتين باريتان نغو سميادة سوماليا دو كو غريو داي حد كلا بدا سيدل كو عصي وحي هاين قطبا دي واركا ايمكا سكو سودا وادا واركي او فتسان madaxweynaha Taiwan Maruo Tazi Ing-wen ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray dawladda Shiinaha kaasoo ku saabsanaa xiriirka Soomaaliland iyo Taiwan afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo shalay ka hadlay socdaalka wafdiga wasiirada ee Soomaaliland ku jooga Taiwan ayaa sheegay in adduunku aqoonsan yahay Shiinaha oo kaliya Taiwan ay ka mid tahay dalweynaha Shiinaha sidaas darteed dawladda han xiriirka Soomaaliland iyo Taiwan waxa uu arkaa mid lagu wiiqayo midnimada dhuleed ee Shiinaha laakiin madaxweynaha dawladda Taiwan Tsai Ing-wen oo daba socota hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in Taiwan ay ku dadaalaysay inay caalamka oo dhan ay ku soo xidhato Taiwan isla markaana ay la yeelato ilaaqaad xoogan oo dhinacyo badan ah Tsai Ing-wen oo qoraal kooban ku baahisay barta ku leedahay Twitter-ka waxa ku tiri waa mid ka mid ah yoolasheeda ugu waaweyn sanadkan inaannu dalalka adduunka oo dhan keenno Taiwan ayaa sheegtay madaxweynaha Taiwan Maruo Tsai Ing-wen waxaan intaas ku tartay dadka ayagu waxa ay muujinayaan inay ka go'an tahay inay riixaan caqabadihii hore si kor loogu qaado xiriirka loo leenahay beesha caalamka sidaas darteed waxaan ku dadaali doonaa inaan u ballaarino ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee Taiwan la leedahay adduunka dawladda Shiinaha ayaa aaminsan in Taiwan ay ka mid tahay dhulkeeda waxayna markaa soo xiriir muuqda dhexmara Soomaaliland iyo Taiwan waxay warbaahinta marisaa hadallo u muuqda xaddidaada ka dhana labada dal hase yeeshee hadalka maanta ee madaxweynaha Taiwan ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay ilaaqaad ka argaysay Taipei dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu xumaaday waxa ay ku tilmaamtay in dad tahriibayaal ah ku geeriyooday xadka Greega iyo Turkiga ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed dawladda Soomaaliya waxay ka codsatay dalalka Turkiga iyo Greega iyo UNHCR inay si degdeg ah u baaraan dhimashada shan qof oo Soomaaliya ku geeriyooday xadka Turkiga iyo Greega dawladdu waxay sheegtay inay aad uga murugaysan tahay musiibada ay ku geeriyoodeen muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaana ay tacsi u dirtay qoysaska iyo ehelada ay kasoo ka geeriyooday dhalinyarada Soomaaliya ee ku geeriyooday xadka labada dal u dhexeeya kuwaasoo ahaa tahriibayaal ayaa dhimashadooda la sababay qabowga daran iyo barafka jirkooda galay wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada xadka Greega ay dharka ka dhigeen muhaajiriinta iyagoo ciqaab u geystay sidaasina ay ugu adkaysan waayeen barafka dhacayay labada dal ayaa midba midka kale ku eedeeyay inuu mas-uul ka yahay geerida dhalinyaradan iyo kuwo kale oo dalal kale ka soo jeeda war saxaafada dheer ayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya ka soo saartay iyagoo ay ka mid yihiin Cabdi Mahdi Cali Yaxya Jamaal Muumin Abubakar Axmed Ibraahim Naasir Sulaymaan Xasan Najax Cabdi Axmed dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqadaasi ku sheegtay inay shanta dhalinyarada ahi ahaayeen kuwo naftooda ku waayay Greega iyo Turkiga xadka u dhexeeya waxaana sheegtay haddii baaritaan degdeg laga gaadhi waayo in iyadu xal gaadhayso hal qof oo dumar ah ayaa harad ku geeriyootay miyiga degmada dhoqosho ee gobolka Togdheer abaaro daran oo deegaanadaasi saameeyay awgeed gudoomiyaha degmada dhoqosho Dr. Axmed Maxamed Warsame ayaa warbaahinta u xaqiijiyay geerida hal qof oo dumarka ah ee harad kugu geeriyootay degmada way jirtaa geeridaasi Allah u naxariistay marxuumadaasi way dhimatay waxaana ay u dhimatay waa baahi iyo biyo laan halkaasi ka jirta meesha ay taali waa meel miya oo magaalada u jirta 5 ilaa 6 kilomitir ayuu yiri gudoomiye Warsame inta badan gobollada Soomaaliland waxaa saameysay abaar daran kadib dayrtii iyo karankii sanadkii hore ee aan si wanaagsan uga diin deegaanada badan kooda taasoo sababtay biyo iyo sidoo kale calaf la'aanba gabadha haraadka u geeriyota ayaa noqonaysa qofkii u horreeyay gudaha Soomaaliland ugu geeriyota gaajo iyo haraad ay u sababtay abaaraha ba'an ee goobtaasi ka jira haweeney kasoo jeeda magaalada Kansas ee dalka Mareykanka ayaa xabsiga ku sii jiri doonta korintaani wajiin eeday maarkiga xisbiga ku saabsan inay hoggaaminaysay guutada dagaalka ee haweenka IS
Alison Fleck Eken oo 42 sano jira ayaa lagu eedeeyay inay u tababaraysay caruurtoodu ka yartaa 6 sano sida loo adeegsado qoryaha dandooriga u dhaca iyo waliba jihaadka gacanka hadalka ku dhisan. Maxkamad ku taalla Virginia ayaa Khamiistii diiday inay damaanad lagu sii daayo isla markaasina. Fleck Eken waxay wajahaysaa ilaa 40 sano xadhiga haddii lagu helo dambiyada lagu soogay. Haweeneydan oo hore u ahaan jirtay macallimad ayaa waxay ku biirtay kooxda la magacbaxday dowladda Islaamka oo noqotay hogaamiyaha guutida haweenka ee Daacish. Larry Miller oo ahaa macallinkii cilmiga sayniska u dhigay Eken gobolka Kansas 1990-meeyadii ayaa warbaahinta u sheegay inuu gebi ahaanba la yaabay warka ku saabsan xidhiirka ay la leedahay kooxda la magacbaxday dowladda Islaamka. Waxa uu ku xasuustay inay ahayd ardayad aad u faham badan markii ay iskuulka dhigan jirtay. Waxa uu isagoo dib ugu milicsanayaa marar ay dalxiisa aadeen isla markaasna gacanta ku qaadata qorato iyadoo si taxadar leh u haysata si ardayda kale ay u dareensiiyaan ma fahmi karto sida qof jecel waxyaabaha dabiiciga ah iyo dadku ay sidaas saameyn ugu yeelato. 10 sano kadib, si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu eedeeyay inay noqotay qof si dhaba u raacda fikradaha xagjirka ah ee taageerto ISA. Mid ka mid ah markhaatiyada ayaa maxkamadda federaalka ee Mareykanka u sheegay in heerka xagjirnimadeedu si aada u sarreeyo. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Mareykanka, Master Eken ayaa bariga dhexe ku noolayd ee dabayaaqadii sanadkii 2010. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Mareykanka, sanadkii 2012 waxaa loo taariibiyay Siriya kadibna waxa ay gashay nolol argagixisnimo ah, waxaana ay guursatay dhowr sarkaal oo ay iska tirsan kadib markii ninkeedii ugu horreeyay u dhintay. Horaantii 7-aadkan, qoyskeeda ku sugan Mareykanka, waalidkeed iyo 2 caruur oo qaangaadha ayaa maxkamadda ku codsaday in laga mamnuuco inay la soo xidhiidho. Fadhigii 78-aad ee Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay kuna wehelinayaan Madaxweyne Ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qabsoomay, waxaana lagaga hadlayay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda amniga, abaarta baahsan iyo qodobo kale oo muhiim ah. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Saleban Yuusuf Cali Koore, ayaa markii uu shirku soo dhammaaday warbaahinta ugu xog warramay waxyaabihii fadhiga lagaga dooray, waxaana uu yidhi: Sayyidina Nabiyuna Maxamed Calayhi Salaatu Wasalaam, marka ugu horeysa kalfadhigii golaha wasiirada ee 87-aad oo saaka ka qabsoomay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxyaalo fara badan baa lagaga hadlay. Waxaan rabaa inaan isyara u dultaago qodobada ugu mudan. Marka ugu horeysa, waxaynu muwaadiniinta reer Soomaaliland meel kastoo joogaanba ogyihiin in xaaladda abaaruhu ay runtii meel adag marayaan. Golaha wasiiradu isagoo ogsoon, isagoo runtii si dheer uga waxay uga wada hadleen xaaladda abaaraha dalku meeshu maray. Madaxweynuhu wuxuu hore ugu dhawaaqay guddi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku oo ay ku jiraan dhammaan dadka waxgaradka ah iyo dadka wax aqoonta ah ee reer Soomaaliland iyo qayb ka mid ah xukuumadda. Hawshoodii si fiican bay u socotaa. Meelihii loogu talagalay iyo siday wax u kala daraayeenna waa shaqadii waa uga socotaa. Shaqaynta waxaa ka hadlay wasiirka biyaha iyo guddoomiyaha hay-adda Netford ayaa warbixin rasmiya ka bixiyey iclaamka waxyaalihii ka qabsoomay, maadaama ay hadda waxyaalaha ugu daran yihiin biyaha iyo cuntada dadka. Ka xukuumad ahaan waxaa la isla gartay in hawsha si baaxad leh loogu diyaar garoobo iyada oo lala kaashanayo dhammaan cidan la ciday arrintaasi qusayso iyo ummadda reer Soomaaliland iyo dadka muxsiniinta ee waxbixiya intaba in wixii efortisa ama hawla lama laabo. Meel fiican bayna marayaan hadday biyo yihiin iyo hadday cunto yihiin, waana la wadaa hawshaana. Halkaas ayaa la isla gartay in la sii lama laabo xaaladda amniga dalku. Wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiiradu warbixin dheer ay ka dhageysteen, waxaa la isla qaatay inuu meel fiican oo ay marayso. Way jiri kartaa qof iyo labo ama kaysas iska dhacay, laakiin kays kasta oo dhacay wuxuu noqday mid la kontrolay oo sidii loogu talagalay u maraya sistemkiisa. Iyaduna dalka oo dhan, qof kastoo muwaadina, waxaan ku wargelinaynaa inuu xaaladda nabadgelyadu meel fiican marayso.
وحان كلمة كورونا يعريمها السوشيال ميديا سوشيال ميديا وحي النقدين وح قف كستقو بالآذنة ومواذنة يا أمد الهرسو ما اللي بقول قوضة أقول قرأي وحال الله وحي اللي دونا لقو قرأي وحال الله وحي اللي دونا لقو شيقي قف الله قفكي اللي دونا سيدي اللي دونا لقو مؤامرة ديني أمد الهرسو ما اللي وحالي هاي مركا وركا عدكو أركتان عندنا يعني يقينا قف كستا ووحو أكسس أوليه هاي شخصيات كستا وعالم ككل نولي وحي ربطيكو قري كرتان